Go inside, go inside, go inside. Allah on xariisteen la xaqiijiyay 9 qofood ayaa ku geeriyootay halka 5 kamid ahna ay ahaayeen Soomaali kadib dooni kula qalimantay badda Lesbos ee Greece dhalinyaradan ayaa ka baxay magaalada Izmir ee dalka Turkiga taariikhdu markay ahayd 28kii bishi 2aad ee sanadkan dadkan geeriyooday ayaa la sheegay in ujeedkoodu ahaa gaarista jasiirad ku taala dalka Greece balse inta aysan gaarin ay ku geeriyoodeen gudaha badda dadka geeriyooday ayaa waxa kamid ahaa 2 gabdhood qayb ka ahaa taariibiyasha geeriyooday gordhow ayaa la helay magacyada qaar ka mid ah dadkii geeriyooday waxaana kala yihiin Maxamed Mustafa Xasan Abdulla Maxamed Warsame Ibrahim Ahmed Bille Aasiye Ciise Aadan iyo waliba Muna Abu Cabdi Ibrahim safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa maareen la dadkan ku dhamaanaya badaha iyo waliba dhulka dhawaan ayaa ahayd kulkii dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku soo geeriyooday xuduudda u dhaxaysa labada wadan ee Turkiga iyo Greece lagu aasay dalka Turkiga xaalka taariibiyasha ayaa u muuqda mid xadaafa iyadoo la wada ogyahay in lagu gudu jiro xilliga qaboobaha ayna aad u adag tahay in lagu baxo safarada badda ee bariguba Soomaalida qaar ayaa walaac xoogan ka muujinaya dhibaatooyinkan isdaba joog ah ee ay la kulmayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan Soomaaliya ayaa safka hore kaga jirta wadamada ay dadkoodu tahriibaan weli Soomaali fara badan oo ku sugan dalka Turkiga ayaa rajo kale gaarista wadamada la dariska ah dalka Turkiga gaar ahaan qaarada Yurub hadalheenta ugu badan ee Soomaalida ku nool dalka Turkiga ayaa ah dhalinyaradan Soomaaliyeed ee ku geeriyootay badda u dhaxaysa Greece iyo waliba Turkiga Bashir Cabdu Qadir telefishinka Shabelle dalka Turkiga shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha